فيلن كان وحل جو ترجمة فيلن كان وحل جو ترجمة استوديو فام بروج استوديو فام بروج مقدشو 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 مجالداني waxa isku haysta burcada iyo booliska burcadku waa ninka la yiraahdo danraaj amaradiisa magaalada wow maanta sidaan casharka uga baxsaday aan ku dhaa saaxiibe waad yaabtaada qaska magaaladana waxaa ka wado wiilka kaliya uu dhalay danraaj waa nin saqajaana dibka wariyaha saqajaan stupid ciyaal suuq wax ma tare ardayda sanadkan waxaa looga baahan yahay imtixaanka ka hor inay ayaga isxilqaamaan waa waree imtixaanka sanadkan waa adag yahay adiga anaa imtixaanka galooya adiga maxaa u hingoonaysaa suba biyo kuu keenay filinkan waxaa lagu tarjumay studio fam broch muqadisho ta markii la hadlay biyo kuma qanta u kaadi bal anigaa soo fiirinaya meeshii aaday siday wax u dhaheen taliya saqajaamada saaxiibtay way dileen waan ku baryaa taliya saaxiibaday xaqeeda u soo dhici dembiliyan ma ino kan sidale wariya hooy wariya kali ana idin ku soo toonay sasa sasa wariya isbatoore buuxa awood u yaratay inaad gurigaaga dhex imaad waliba ilmiga aad iga hor garacdo aniga qofka ahay ma taqaanaa qof laga dambeeyaan magaaladoodan wariya adigii caruurtaada saqajaamada waxaad magaalada ku haysan cid walba ay taqaanaa sharciga ciyaar ayaad ka dhigatay booliskana bombal aad soo iibsatay oo kale ayaad ka dhigatay taasna ma ahan mid soconaysa waa lagaaga daba imaanaa warkaagan anigaa galaay waa inu ku dhammaantay maanta yaa ma ogtahay waqti xaadirkan inaan bartaan ku dhigi karin laakiin middaas ma yeelaya sharciga ayaan kula tiigsanaya soo soco markhaati caddeen kadib wax badanaa maqasheen laakiin tan markhaati caddeen ma u baahna danraaj maadaama falkii isagoo ku jiro lagu qabtay maxkamadda waxay ku xukumaysaa muddo bil ah magaalada inuu ka musaafiro maadaama uu yahay nin ganacsada weyn la yaqaana haddana tuukoosoose arrimahaasi dhan waxaa caddeeyey isbatooraha loo yaqaano sham sundar oo ah isbatoore daacada adiga ayaan kuu keenay runtaa miya aabe soo adiga miga codsan kolehe laatin aabe ani hooyaday maxay iuru imaabaysha ishe keena alow sandiya la hadal itib yaa cahooli hallow hooyo haa wiilkeygi see tahay mii fiicanahay sheeta arig waa fiicanaa hooyo waa ku salaam isbitaal shaaqaadam waxaa la gaaray waqtigii xiisadda inaad wiilkii isoo diftaan rabaan okay soo bax dhaqsooriya ay ciyaal joojiya ciyaarta waqtigii xiisadda la gaaray soo socod soo socod dhaqsada yaacay aabo makatan baa ii imaanaysha ma arag cidda tan ii shawad ya bye bye aabe yaacay waxaa ilowra arrimo xashashmi habtiino جوجي اي اوكش ابي وريشيتا وريا ابي
وريا عنو قد دوسي سيدا وريا وريا جوك وريا عنو قد حتى عنو قد عمالك قامل جوك وريا أخوك جيدا وريا ما طاولك قطر وريا سعيلي سعيلي جوك وريا أوشي هلو هيا إزبطوري عنو قد نلوش سديا دونيسي وعينة ما أدهالك أنكو وام رانيقا حديد وانك سنة وكسيني وريا محاكو الله يسان هلك يا هلو دراج كواوي دراج هلو كواوي إز بطار ولي نبقى هاكو قدير يا إيسو دو نسيب وما أعطان يالي إنا عنوغاك أركتب إسبطور أذيكا لك أنا نسيب أيان أوياش عنوغاك ميت كيس إنان أركو هدي أدونيس إنا عنوغاك ميت كيس أركتبنا أورد إبورت هوستي دكا صداوي عنوغاك ميت كيس هلو دراج هلو دراج بطور أويند وحبي سن كذا ما نأذجا. هيارت هكتا. فكبر دادا. إيلار سو. دراج. دخن. شام. متوكو دع دوام مخلاني. وأنا أريل لك حماده. لكن حك عصر أنا استدش. سدسكو دجيتالي. ويل كيغا يا لدلي ارين تانا دي حاسكي ما خشم حاكو دعكرو ميس ويدي سادتاس ميس عسلي تان ايشك ها تلي دراج دان سيدان ادبر ديكت قبر دايدا يوكو دريا متان كو شاك شام انا قهتان عيدا ما بستولاد روحانا لسيا انا تسكي تفاعلو برمرن وحانا قرابا انا تسكي تفاعلو وردقال ايا دعكرو وانو كو دي مكرنا مرك ماهن انا انا هوشي انا كقابلو سيدان تلي هوشي دوو قابي دنبيلاها قعانتا ايان كو صوديك محكمة أيانجي محكمة ما هي كحكمتين هل بال أي مجال هذا كمسافرسي بشي يلا أي صندمان أي ويل كي قاعنتي سكدي لي شعبك نفس دنا يهونا أنا ذي أنا بتبادين أيو شام وحال صعدة إن أولي بتبادي بني آدم كورن وحنكلو كوشي جا إن أديك كودري دون سكورت كو خاصة يا تا إيشك كل ود منو يسا وحنا هذا الكوشك ما حد كفايد يسا إيشك ما حد يقول ليسا ازديار يا مقدار على كل حال ملك الموت قال وصوح هذا هلو هوش هذا لين بالله ما حد يدق يسا All you want to do, all you want to do, all you want to do.
Hollywood model anti mona gado mega what's a current in the kallalo na dachinno do muscle na enta class guntado guntado badi katta ishtamena color ento badi so zodiac sign ento bada bade four wheeler brand ento badi pittu dog parent oh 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 పడిపోయంత కత్తిలంటి కట్అవుట్ కలబాడో కరీనా క్యాథరీనా ఎక్సెట్రా ఫిమేల్స్ ఎగబడే అంత సీను బడి సాఫ్ట్వేర్ మనసు ఉండోడో హాతో మసల్స్ ఉండబాడో రొమాంటిక్ రోమియో గాడో టైటానిక్ ప్రేమిక డో عرفان اديك واش كان لي سالبار في احنا خمر لي اديكينا صباح اسم تاعنا انا انا تاني صياش تاعو يا ورا لي عرفتي مش ضروري من كل وصلت هذيك
waxaan ahay dan ku sheegay dib weyn ayaa iimaanayay wariyow kaadi adiga iisuk nin meeshaan aad degdegsanaan warka dhaadhicna bruce lee ma taqaanaa waa ciyaariyan jeki jam ma taqaan asina waa ciyaariyan daliyanka dhiigaanahay ana farku saaran dhiigka keenay ka hor warnika warkiisa haliga soo afjar socdaa القطر وهنيك اسو دتك عند سارة يوديلويا magacaygu waa deeqa waliba ilaaliyaha qaaska adiga markaan waa darsatay macaanka waa ogta dhakhtarka inuu kuu diiday ilmaha haddana ka qaadanaya miyaa chokoleedka maxaa kugu dhacay aniga waankaasa waxaan kaaga digaya shaqada booliiska waa noocaan oo kale inuu dhibkan kusoo gaaraan diidanaayguma dhicin xaaskayga waa dhaawac iska yaroo keliyata deefa soo kuma dhihin aniga xaaskayga jaceylkeeda afula iga dhigaane tan waa hooyadayda aabbahaygana waa kale tan waa xaaskayga sandiya gabadhaydana waa tana anjeli barse wanaagsa eegeega falag talaanta lala tahaa aabe ninkan waa waardiyi khaas anigii ah gurigii kala geey haye haye nawaad wiilkeyga wiilkeyga gurigaas waxaa dhaaiyaasha laakiin waxaa jooga nin libax la dhaho maxaa ku daa kaale iska arga hal war ku jiro waa yaabe ninka alamiinta ku jiraay malinka khasaanu waa alamiitay wax ka dhagay maale wambok iskoo saaraya libax agtiisa yaa laakiin aniga waxaan ahay adigu waxuu ku yidhi ninkana wax weydiimo usheegtay ninkan inas libax meeshaan joogo libax yaa la dhahana yaa waay isoo fiiribe aniga geber maan kula ekaaday cambuur miyaa kan wariya hoosa fiiri nin stubidyo ninkan familka u waardiyu yahay ogow taasnaya miy anfacaysa shaqadiina aniga warqaddana waa tana qabdheh maxaa warqadda ruqsa waay waa isruqsay sabab sababto ah laba libaax hal meel misla joogi karaan laba seef hal gal misla gali karaan inaa baxa yaaba labada libaax asheegoysma ani adiga wayno anigaa baxaayo gurigan waxaa la dhahaa madhbaqbaqdiis ma dhegaysan kara dhiikar fir aad waxba haswaalin aw libax adaan gacan yarahaaga ah ani maxaad sheegaaye ninkan warkiis dhaf waa wareersaday adaan kula shaqayna ani garab kalaan tagnaa laakiin libax maxa lagu bixiyay libax waxaa laguu bixiyaan kuu sheegaabkoogeyga hal libax has dili macnaa aabbahana ma dili libax aabbay ma dilin anigaa dilikabadi kabacdi maxaa yeelaya libax akhoortiisan soo qaaday minikeygan keen naagta iyo kar waa ku kharas baxaan waa cunta miya libaxmaasaa libax lagugu bixiyay maxaa dhaa macalin libax waa orod badnaay maxaa u orod gaabaysay ishee yaakan haddaas imaadi saanas iyeeli marka xiga maxaa saas iyeeli doonaa mago an yaa badanaa weli ma soo jeedaa adi toban daqiiqa leh okay si qaas ayaan rabaa inaan kuula hadlo ninkaaneeto aad keentay aad leedahay waardiye waay tuug xabsiga ka soo baxsada loobuu egyahaybu sandiya deefa raashiin ma u geysay intuu asaga kaa fikiri laha adiga ayaa ka fikiraya soo maahan naga dhaaf yaaqee dhib badanaa sandiya
سنتياي دغينسو أبي وناكسني. سفر مكسوبر مية جون هذه كعبة. يا أخي مين دكتور كان صحيح يا أخي صحيح دارك. اللي بحمة جيفته هرتك عليه. يعني ابن أدنى أهي. مين كان مكسي؟ ما أنفع يا الله ملاك جيفته. فين عبس عبسي أنا فيري هنا. أنا وقعب صنا فين عبس عبسي ولي جيم في رسالة. يا وعبسي سا يا لو أنا وريا أنا كوجوجا يا كتابة كراه. هذا ده إيه جوك تتقدم محل دانه. عبسي أنا كوجو فيلم هرر في رصد أنا بسميه ما أنا فيلم ما في رصد أنا أدم في رصد وبقى بس وربيب ما لي يا أخي كع يا أخي يا أخي جيف ما لربي كع يا أخي استك استك وأكبر يا وأكتوكا كادي هل مر فكرنا استك كير وريا استك وعبسي دي يا في رصد فينا عبسي في رصد وشام كسرايو أنا ما أبصد، بيع كوكديلا، كان عاودي ناس كوكاديان بق عفزاز فيلينك وعفزوي، أنا فيلينك فير سافير يا أبو، ده أصير سنوي فير بعد، عاوي كافير سبي، مرة بمرة، فعاك عبسي، عاودي أنت كوكاديان مقرعوي مقو، هذا مكو شجع، ده ما مجرد، ما كله، أجيفة بس. اللي بحمى الصيح ذا بنت صوني وعبا أبهم يا فو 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 عبد بالله من شيطان يعني السجدوس قف من السجدوس جداً هستان إلا قلما هنه إسي لي استغفر الله عجل أبو جدن أبو وري أبو سكين مع من دواي سكين ماين. لا واو. أو بو بو استغفر الله. يا بيجس أبو. ما إنك استديك يسمع على وداري. يا. ريدنا مقفك لديك يسمع على. بو استغفر الله. إذا وريج أكتس لجيف حتى وراو دلوها كدريكا إذا تك سامر أم واف داخل رياك ترانتل أنا إشتغل أشعر هوري هاتي من هاتي بيا وكوشير هوي معاني باي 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 بريا انت باورتو هبسوسا نمن باور ودو كسين استير من يستو نمن بستول دردو كسينين حبد من يستي فديسا لا قطك وريا ايبل بشخالة ايدي بابور كاغا ودا بو انا جاي وخيل انه هيو يا فريسا قل هوي سونك محرتي دو غابكو جيفتا واكاني قاسما اكي كلاهن كالا بريا نيجا لسو بوبيا باور ما يشيكي هيا هوي لما شهدت بحانتها انا كم حنوم مرسيوني مميلا سكو ديمت سوك بو قفكان ميلا كو اركين تقهد ريا هوي هاي قبرت استوديو خياس انك شخاص مملوسة قبرتان ساعدتو اسكو سكول اللي بتان خارس اسكو سكول كمان ولا مركانية واكو خصب انتا اقارقا اني سوى كرتو ما سوى كريسو واه سوى كريا ديك الوا ديقا ما ديقي ها مكتوسا بيبا مناسا واكاسا هاي انا سبور قيبا مرايا مسوى ديقي مو واما سنتع ولاسكا كان سسمو قالي دي دي ديب مالهم متكلا ايان هيلينا يسو ديبي يسو صعدا وماليها ايربورك صعدا وريا ورعينا هاي وايدين سلامي انسكين برو مقا عيقا دبيا الله علم نفسي كان خطر كواه فرعي سي خادو مايا مايا خادو مربط هوريا لو سو خاد اتدي ديب مالهم مايا خادو ايديو الله
مسيدوي لكن عايز افوله انا جاي اكحينا يا غاريغا واه حق تي دايو بابوركي ناغا بس خلوا اجيو ولا عيبي ابو سونك حرو السونك يا بنكي اكو جيفا ابو كان كرسي كان قاعد له اه كاس مني جاي بمحرني هذا حري هذا ما يقدر مرقتي يا اخي ما انا وقف مستح انا وقف سود قبلي ايوه حنا خصنتك كست قبل ان صاحبتك كسوتك ما تكحنا غيسه عندها سكو قبل نيسو حج عشا حنا قبل كبابا وان اورها انيا اوكي انجلي هاي سيت هاي اردتك ابا يا عي ارني كو كاشو تك شو ما هن هذا سوكو مي مانين شوكولاته اديغو عن ما جلسه هو شوكولاته دان adiga hadda iga soo tagto gaari soo qaad miyan weynahay kula tahay tamma naag u dhawaa naag dhanba wax ugu fiir weey waraaba amal ma ogi adiga fiiri gabar miya hore ku xumeysay waxa gabdhaha uga carareyso wardaqan yahay indhaha isku qabo wixii hore dhan waa iloobaysay balaawa ku taa abaay dawa fiican aan siisay abaay waa shukulaato na maanta ma sanid ايه شحيما كان يعي وشوت تيلنا ايه شكلاتنا نهون الله يسعد حلي قلاسك يا لجوه قبل دعي المنصقي وحكا تقانا يا ايه تنا مستنير ما يطنير وايه قفل بالشوكولاتة يسيسي اسد حق البول شيء سمينه يسا رونتا مياد متقانا هذا هي سيني لكن محباي شوكولاتة وي هاي سيلي يلا والعنامو نبي شوكولاتة يسيوا وشوكان سيميا نغتك وريا فاربوتو المنصقي عن عانكو اي وريا مي مقال ولي كسا دات كدن واوغين انن علم نفسي خطر كو اس فالينين دوقنيو نين كاس شاك وحسيه كاسا كاس لا يا انس قويتي يا لو مالينا لكن لما دربحش مركي وغليسي وسامالس كفاديسنا يا داس دعت كو نخنا واي فانتنا وانا قطوتو ابو معانا وانا نفس كنا انا اي فاني اي وعدنك اي نقصو اي وعد ها وريا كاليان كوداي قال لي انت تاكن عند غومس قد ما يوعين ها وري انا كوعي اي اسكبا ورس ابو وكتوغا وخلت ميغرار انه كان انا كسي واي قد ما كسي فرت السنك كاغا ارور يا نيلو بس كاسي يا نوته تلا كلا ما جرت نين ادروس كعبس واي انديس نين جون مدحيس كعبس واي دغه يعكو كعبس واي هل فكره ليها هيا نين كانت هدي قمر ان كدلدلنا يا عين ايش توك عبشه وما هي علاقه عبشه علي يا عيب فكر يا عيب ابايو داي خمر انا كدلدلا فرحك شي اسك دغا هدي سي عبسه واي ما هو انا منك او غورا ما سمينينا هي انا خمر سيها لكن لما دينا ما كلغي يا سلا فرح من خلينا واي سيدي لا وريا شاربتين ايه هوش اس اسكدافي قال بك خمر اسمه اوكي معلن امرك ليه ما عبيس لك سخ جامين تينا لعاب مرابان ماني مسا سوق لا سخ جان ملع موت دك شرفت ادوك لا تن لعاب احسنت ان قول اي سسو سي نو سو شباني ايه ايه دك سكان ايه هما ديار وديار وي دعما من السوق دخلي اسخ سوق دخل نظيف اوكي بس اوكي ها ما لبط صدر اوكي مو ها يني ستو تشس ام علي وحوا يجي السبن وسام حجر ايش يا ابن رمى نقول شيء مزبن رمى شيء بينها شيء نوح شيء ثاني وين ابو خلطت لي قداف نوح خلدين ابو خمره اوي وحك لي ويدي اوكي هاي معلم انت مكوش هيك ها هذه وحتى هي معلم انت معلم كودات احسنت وحك لك انا شغله سكوش اقول استنى ما اقول استنى كركات كركات ها معلم انك هاي سوي سمو عيارة يا لكن كركيت انا تقان ملغومة لنا وريا هوي عني وديلة اه معلم هل سؤال مكوي ديانة اها خمرا لحوة يا سؤالي ويديا تصوت وحن كوي دينا كركيت ما يقبلوني لحبلوني يا نطورة سوا يا لحبلوني لكن معاي ويديو ساك هل بنوني وي لح مرة لطورة لكن هاي
وهيلماني فير ادي محقبه ايشك انا حطها حبشد مع الله عار عادي فيه كان كان كنا وش عادي متت كبوا هيا اه كان قبوا عندك كبوا هيا كان هاي محابه يرتيتوس انا بوهي الكان كبوا كان نك دولة معلن انا تسانك عدها عين متين معلن حمد كيسار حمد شكرا سانا ليسي دولة فديسة فديسة وفديها عيارتان كلام بيحي هاي ستكن جاس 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 دولة معلن جدا سي اسكتين هاكتنا هالفران كتورا ونقود ايدو دم سازمينا كان نودي لغو درامي كان محابا ايه حفظ دينا حفظ محاكرتا عيارتان نصيب صباع نصيب صباع هدي قول على نصيب ابو محابا حفظ ما نخابا كرا على قدرت عبا قال كي سمي يتشي كون نصيب صنو ابو قال كي سمي يتشي كون نصيب صنو ابو لبي ما كون نصيب صنو ابكت شيطانا صارا ابكت شيطانا صارا ملحا واجبا ملحا واقعا وابحا مسونقا يا ابو كون نصيب صنو كودا يا محبتي دي اول ميغوي اه معلم معلم مصبحه مصبحه معلم هديك وايكم معك استغفر الله واك ابو وايك انا هذا معلم ايه يا معلم كذا هذه انا ميغوي هذه ها امرض ما معلم دهنا ما يا ما داي كمان ما عسكيك توما انت داي تمبيكو ابو وكتوغا هذه اللي فسح ها ابو مرض ما معلم دهنا ما ذا حاجه كنا نصيب صحه ابو صبح aba shuuxu naxshan subax la mid ah gabadheedo ina xukuweediyaal waan ku weydiin karaa ana ii sheeg aabe haa way weydiin kartaa aniga intee isku xiran wax sheexi karaa ar wax ma sheexi kartaa haa aniga waa sheexi aniga waa shamay tara hey okay kan gacanta aray waay hay okay wow good day bravo ma kala waay taqshe hey oo hey waa inta siija maxaa sameeyneysa gabadhan way darsatay maalin walba waxaan loo joogineysaa waan ogahay taas war ma ogta imtixaankeedu waaye haa waan la socdaa aniga taas war buundooyinkeedu ma taqaan ee maahan bima si ayay maroosa dib ma la mudane gabadhu iska ciyaar idigaysa arinkan waa arin family qof shisheeyay inta banaa ki imaadane arinkeega ma soo faragasho karo hadii kale aniga madaxiga ayaa wareegaya ma maqsiya kraal naqdeeqa dib ma la mudane darjin darjin kan ka fiican ma lahayn ayaa akhri دوي دعده دبده صباح قد يمر بصايل رشين حتى معنا لا دوي اه وصصعلا دوي دعده دبده ارويتا وانك حتى وحو اي شيء كرتا وهربت دو كوصوبنا قربي ريان كارو سمينا سا ها وكو سمينا اجل مدسك صغن حتى دوسك صغن يا اخي روح يروى إنا إسمى سائر با نقصي إيشاك يا نقصي يا خي أنا كوسوبنا نقصي يا كوسوبنا صوبسي إيه فارس الدبجان تصلى يا فعوي اسم الله في الفنج ما هو نبي أنت نقصي إلين دور كان كاج استاجا وحيد هسي إنا دور كي جيوس لما ربت جعل كبات دور جيوس جت كأنا كتوكس لي خات يا خي أبوني كي بابورك لهاي عاوي بابورك أنا له أصيغ شخالة له وهي مكست هذه وساو تمد ما هذا قاني مو بحيان قدي متجوج بابورك إيه أنا واحد أخويا ذي قامها قاب كذي إنتك سوق شرط وابك على يا بن أنا كا مسبود يا تكالي وروح أوسبود أبو إنا قاريج يسكون حد نطع يا رب يا يا كالي ما يمدي مرتا يبحر يا هو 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 الجلب مودانه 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 ما انت بابور كام كو بالانس انا نوت انا لو قدو غنيا ما اوغاتي نافتلي اسكو حرت نصيب كذا يا خبطه اكو جرت ماشي هذا اسك انك فري هذا قام قاقاب صبح ما نافت اسكو دجني وابحي صبح وابحي بابور كان ودي كان قال اسكو دغ نصحاتي Thank you.
aan ku weydiiyo ma taqaanaan naagtan si fiican may may akaad duceysa bal kuwa ya aad la yaqaanaan ugu duceynaa war jooji gaariga adiga soo dega ku dhahay soo deg ma ku dhihino soo deg soo deg maxaa waa sawaab soo deg yaa igaa musliga aniga wax walba waa ogahay ما فهمت هذا الكيغا I love you حير قدر لدك أنا أحكو شيء غير هاي إيغو دوري قفتا أباي أنا إيغو فصح كان أنا كاسو علينا هي عمس أذيك ما أنت كان عين قمرك أذيك ما أنت كذي وهل أياد إيها السماع أنا كنت دفع يا وهل كيغا عيد كلام Mari,
ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವೂ ಪರವಸಮೇ ಪೊಯ್ಯ ನೀ ಬಸಮೇ ಹಡುಗಡುಗು ತಡಬಡುತ್ತು ನೀ ಪೈನೆ ಪಡಿಪೋತು ಅಡಿಗಾಲೆ ಅನುಭವಮೇ ಪಂಚೇ ಸೈಚರಿಸಗಮೇ لكن انت ادونت وان كسل فملك نوضح حقش اديغا الا هذا غوري ما ذكر المحارعي وركال ادم راح يكون نقطه ريركا سيده لو كسبنا اني فودا شان ايتون ما مود اي قادنيسا ميدد كليت اد واخ با سوان غبدا اني اي غلبت كو ايتمن ساعه ميشا جوجتي كو كيناي نيدا دجي ما انت واحد او هوراي ويلكا ايدو اهدو تليفونك سو ديرو قفا اني اهين او لا هله سويراتي ما جيرتو اد ولا هله انا لا هله ابو ويلكا اني غادله كون هنا لا هله اني حق له ابو aniga dhalay aniga awoogiisi afaras dhan waa laga soo tagay aniga markuu goorays la hadlaayo oo saaxiibadiisa ah wad faanteena u maleeynaa hadalkayga yaa ceebena sheerosa aniga uu hore ana la hadlay aniga waraakeeyay ma ordiino hay fel kalaantal ana la hadlay soo hala wiilkayga adigo wax walba og ayaad naga qarinaysaa soomaali ku dhaasan diya saaki inuu taleefan ku soo diray oo anaga dhana sugaa maxaad nooga qarisaa adiga halaki sidee kuugu sheegay sidee kuugu sheegay maxay tahay cunugeyga inta aan arkin ama aan la hadlin bil way dhan tahay haddana waxaa liidhi shimla ayaa dalxiis u aadeen laba bil ayuu maqnaanay ma dareemi kartaa adiga hooyo xanuunkee leedahay ma dareemi kartid wiilkaygii oo adiga wiilkayga waad soo badbaadisay laakiin waxaad noo weydiisaa wiilkan ayaydu ah meeshu asigu ku ogyahay wiilkaygu waa ku baryaa adiga leh wax samayn karo wiilkaas aan awoo u ahay indhahayga iftiinkoodu waa adiga leh wax samayn wiilkayga waa ku baryaa hal marna tusi ana wax samaynaya deva ha mudane waxaan rabaa inaan arin kuu sheego subax sort of deva qol kana dujid wiilkay moqsh ayaan u sharaxay balse nasiib uma uusan yeel inuu arko shilka ku dhacay aniga kaliya ayaa og familkayga war uma hayaan balse iyaga telefoon ayay ka sugayaan haddii aan u sheego oo aan dhaho wiilkiina mar hore ayuu u dhintay maxaa ku dhici kara familkayga sawirkan isaga ayaa gacantiis ku sabiray laakiin hadda nalama joogo middeeda kale wiilkayga iskoolka number one ayuu geli jiray laakiin waa kaxmaa wiilkayga mudan isteji ad ciyaaloo keliya waxaa ii haray gabadhayda anjeli oo keliya sugma igarala mudane okay halo deva koy toban saac galabnimaan ballanay haddana waa toban saac maxaa kugu dhacay waqtigan kuu sheegay iyo goobtan kuu ceemi intaba waan imaanayaa ee demi telefoonka demi eedabdaradeeda maalin walba saan ayaa lagugu baryaa soomaan cuntada waxbarashadeeda waxay ka dooratay eyganet ayadoo eeyan awlibaxo kaaliga turli eyganwad eyganbanaanka gey haddaa gurigayga dambe ku arkin adiga ayaan kowkaa siinaya soo soconayaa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 
soo tarbiyeeyey. Waardiinimo ayaa gurigan u joogtaa, familigayga ha soo dhex gelin, hooyo u sheeg. Adigana libaaxo, libaa taagan ka samaa, soco wariya. Ayaa baxa ayu salalin. Libaaxa, feer kalaan kale inta u daa, ii sheeg. Soo gima li dhahwa, soo gima. Qadarkaaga ma dhammo. Yaw!
naagta dhigaynaytee kana xasiratii genti waa ku marjiya aan ku siiya feere kalaan kale amaan cunan lee kan wijigiisa feere kalaan kalo. aniga ayaa agtooda jooga soo niyeysan cunug yaho ఇక త్వరపడమని తడి పెద్దవుల తెరకు
fiir kalaanka caana cab haddii kolayhan waa luu gama jikiyo faca kuu jooga cab dhaqso horumay ku oraanaysaa feer talaantal caanaha cabe baayaa ku taa saaxiib obo caana iga cabisel yeelana ay guri khatara degantii mashaaxle aan la sameeya caanaha waa kana karsadee soo boosi aan wada fadhiisa saaxiibkay dhabi sheega libaxsusme beel waaya kudha waa fartiina dhuqaysiin hadaaamarow ana waa dhalganaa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 
aniga hadda ra'yi ayaan rabaa horta kaale adiga cilmi nafsiga ma ka sii jirno adiga ayaan kaa rabaa wax inaa ii sheegtid telefona u diraysaa cunugta waxaa dhehe waa la afduubti hadis imaado nin fiican waa dis imaan wayn baca wax daramisto way meesha ku ogaaday markii inas khaab daraya iyo in kale naga tagan fikrad fiican ayaad isiisay mahadsan tahay mahadsanid halo halo deva aiki ayaa ku hadlayso anjali niman ayaa rabaan inay afduubtaan saasuu ugu beelo waa diray isagaan ka warsugaynaaminka manfacaa si loo guri baata dhan muujeeday way xubi laf waay laakiin iyadoo dhan halo hay libaaxa hay macalinka see tahay ma fayda intay joogtaa iskoolka inta iskoolka keeni meeshaan jooga baatiyan fifiiriwe jawi iskoolka ka waran waa baatiya buuxa kaal iskaaragaan ku dhahay bar si fiican u fiiri gacma gaab badanaa joogaan wax kale qof aan ka shakisa ma joogaa qof aan ka shakiya ma ujeeday naag maan ka shakiya koo caliduuga camal u jeeste ooyo koo faarax camal koo ceyda camal hadalkayga si fiican u dhegayso ciyaal iskuulka laga soo wadaday kulli maasgar ayay wada wataan war maxaad ku hadlaysaa waryaa walaal aniga ayaa kule kulli maasgar ayay wada wataan hadda ayaa ag joogaa kulli kulligooda isoo wada qabo wejigan ka wada furso gabadha akhwood u malid adiga maxaa waxaa walaalaysa gabadhaasaan u baahanahay ciyaal istaag idinka oo dhan inta isku imaada kaaliya kasiiba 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 aawe kasiiba kasiiba kaale adeer macaan kaale int sokor maanta maata maa waday aki waa mahadsan tahay beri baa warkiga soo raaci kartaa qalbiga jeceel haddii saan ku dhaawacay anjali gabadheeda tartiib ayeeyo
dib ayay macaan ha dhicine abti jeefa kale gabadheedii macaanayd abuhabu aha qaali waxaan rabaa inaad wiilkayga iigu duceyso amina u daacad yahay waa badbaada niyada khayr oo sheekh waa duceysantahay ana ducadeeda la jirto ahay dambakh aku dila nasiiba leedahay be maskiintan munguri ma macaan ay ku soo samaysay ada cunay miya haddii afka u dhiga waaye beenaan ku sheeg ana iska waa imaad waay kana ma timid adiga waa cumri dheer tahay be beelaa tahay adna waa fiican tahay miya aniga mujada miiskan aan rabaa inaan weyneeyo kabacdiha aan dheereeyo maxaa la faa'iida sandab waxaa soo calfooye ana dhii soo sameeyey ana iskaabul ee dad mahaysta wartii adugii baa dhintay bacdi kaliya ma cunay ha keligee cunaa maxaa jira aniga keligee la cunaa bas waaye intenkagena ma soo xada maxaa jira seway adiga caadi ma tiid ra'yiga intuu kaga imaadoaadaa keenays maxaa dhahay ani waa cabsa iraac waa ku tuuga seway basta idiroaa fiir kalaanka dhaadna ma timid abasabkasa bixi dhigu bixi dad kale maad gabaraaci waa ku tuuga ani tuugmi baastaleng xado iga wareeji abkaa megan ilan fiir kalaanka fiiraha wixiis uu kuusti jikadal iska kharaabtaame abo adina kharaaba ana waa kharaabaha baastada diibaa ii soo diri abo waa ku tuuga ana ina i qabatid maxaa ka helay ii sheegba fiir kalaanka low adii boolisaa tahay xirsimaa lagu soo siiyey waa ku tuuga ay dhaafno ani nin maskiinaan ah ninkaana wax ii soo dirsadi baahiya haysaa iga wareegaan ku yidhi aaba hawlda ka cun kale war adii io maanka xilikaa sii weyshib dheh nimaye warda bal iyo filteer ka fiirno adiga sakda habeenki maxaad u socotaabas isku karisaan raadiyahay aniga maxaa ii weydiiweysa aniga ayaa ku siin lahaabe haaye kiina weli ma ii joogaa af dhubkan waa tuuri aniga tuur ayaan ku dhahay weli ma aada tuurin soomahan uf horta waxaan la yaabay adiga waardiin baa gurub ka tahay mase tuug ayaa tahay waardiinnimo ayaa lagu keenay mar walba horta maxaa usoo dhudhuumataan aniga waxaa idin dhahaa banaan ku ekaada mana ku ekaanaysiin uf naga taga waryaa waxa banaanka aada maraba gabadheede abti ari hooyaa kugu kari shooma waa ka xanaaqle intaa ishuuqaba waxaa jeceshaa waa hele xanaaqana wuu taa baaba ah waan isku qabtay wuuna dhaafay xanaaqa taqsiraa cun hadduu xanaaca kaa ba'ay adi hadalkayga maqlaad waxaa jiraa waa maqlaa abti ani imtixaanka buundada koowaadaan kaa rabaa inaa keentid abti ani number one waa dillaa laakiin gabar saaxiibtii oo garab ishii jirta ma joogtay ari garab ishii haddii ay soo laabato oy ogaato col una ay kaa noqoto maxaa samaynaya shiraas ma samaynayso haddee samayso idalbaxyacay ab warkayga maqlay marka soo maaha bada waaye cunwato ma ka holo wax ale oo cuna annaa sida adigu macdo kale u macyahay anigana waa imaadayaa laiga reebin Thank you.
لباح لباح صدى نعم جديد انت صفر دي سياخ صاحب هل وحن كعصنا هل مري لعبنا ما كدلا ما كدلا ابو بلنا كاقا اي ودارو واكو دارت هاي تن هاي ابو سوشب اي بس ايوا يا وكنا هذيك شو علي ربتي لكن انا سياسا خمر ابو وكنا دولة صحيح وحن كويدينا هذيك بلان كانت انت ايش اكبر والي ودالي ابو خطرت هاي فيري مركا سؤالان ربعنا كويدينا ما هي أفر سؤال أي ويديني أنا أفر سؤال أي ويديني موقتها لكن أنا هور مرايا أوكي أفر هاي صدي هل هل أقيم ما قواي هاي هل أقيم هاي هل أقيم سؤال مئة واو واو هل أقيم هل هل أقيم ما قواي هل هل أقيم هل هل أقيم لما لوا أفقر ياو ير ها لما مع هل كان هاي عندي هل كان لقي هاي مقوى هاي مقوى لما معها لما واي سوي لما واي عمو ما إديش يا هذا وعمي ودار النوع دي واي بعد بلد مياه هو كوشي غير المعنى مكدلين الرالي قاوة يا مرد مكدلين هاي دي هاي هذا فيري انت لمات كان نقصة انت لمات هم كان سقويا وكينا وحير شبلي يا هؤين هؤين مد الله بعض حواه محواه ديل وديل أبو ديل ها وابلي ودلي ديل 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 على أركي قربان كلا يتم بكتك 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 محواه سان لا بعدين أوه خليل خليل سيس يس يوسف واقو واقو ميسا يلكم خو بسان كوسدي واسد هواني يجنبي يبني ديار هاويا ماشي مع اوكرتنا اوستراليا مجرو ها ميا سيد الله لا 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 دولا ان نخن دولا واك اوكرت حقو سيد الله لا لا ان نخن حركه ويا الحركه حركه ان نسدق وين مركا دكا دكا ها سوا هذه عند ترتيب ودعنا سوا دقيقه سودلا حتى انا كنت هسه سدي ملي هنا يا صاحبي واحدي في مري سجد وك انا ترشاك بتقول علي انا كنت كنت كوكلا صح انا كنت كنت كوكلا صح انا عاد متي عاد ايك ما هلس انت فلس احد متي له قطرته فردي ما لاستا كوديل عنقان كودي أنا وكوديلا أنا كوديلي هاي كين هاي صدقه سؤالش وحنا أنا وحنا خبين هذا خبتت محاوي أنا وحين خاو هذا ما خبتت محاوي وحنا وحين خبين هذا يا خبتت محاوي إيش وحنا أنا خب ها وارنتي قلبي أيا ذا قبين محايا لي قبر أيا سوى عالم كود بصعته هذا جن النحريس ير أو عتكوسه في رسحته واتسيلنا هذا هاي أنا جعل حد دافع ينكو قاضي. هذيك جعل كي واسكين دتريسا. لكن أنا جسدي اسمك هذا هرايو. أكسونو. أبو أيكي واكو جعش أيكو ده. هذي وفقا وسمعوا أنا. أدخل شاس قريقة وصقش محاوى إيش؟ ونقطع وانو بدلوسا. محاوى أنا قدام عسنتي. جعل وحلي قانا تهي
أكبر يا هذا كسر كل شيء قلبي وقاعد صحيح كل شيء هاي لو أسيني خلينا نحن وكسر أبان ويل كيجا بولس كعذوق يسابضن وان كود دعية سلالة ويل كيجيو دريس كمرك قشت إسلام تدو عبسن جرت أنا بحكي دادي عنجر لكن هذا دريس كلام قشت أنا بكعب صدابة أبي ويل كيس كده أبي مانت اشتورتو واحا كتيرتاتنك أردك أرمي إيماني شنو إيشان أبي قبل دي أبي مانت شخصو بالله ويا نودي أنا قول الله برابو سفي عن أردك ولي سفي عن صارت نك لي راد ديفا اديك بودي غارد كو وا فيلكي سو كومبريدا ديفا ما كان هاتري دليا لا سو ديبو كل في جو ان يويا ابدا ان تشلير دايو ترتن كاوردلا ايدا ايا فوبولي ستان تشلير يسو دواو ترتن كدباشلا عد كلا كم قولي سنة إسلا عن شاري ويا كم قولي ستي ترتن كخرال كنا إسلا عن شاري ويا كم قولي ستي وجبر فريدة دارو ها لباح نيك قولي إيه جو سكورة تمان أو قيانولة عد لسي جو أنا كقوي ما ناي ودي أنا شري أنت قديس أنا هاد كقوي ما ناي gudood waxa rawa ninkaas warbixintiisa dhameystir inadii kaantaan socod baxa haw gabadhayda aba ani ii hooyo ayay awo walaalkay u socona laakiin hooyada ay u dhiman laadle hallo طلبان قادر انا جاي ويد الصمه فعلا ويلكي سي اول كلهم يا عادي فسحك حاجه قادنا ورمي قايان كاسوغا اني تستو بس انت يا قي ويلكي كبري سنين لكلهم تادي حدات كاهن كرت ايد ما كاهن كرت وا هويو بس دسم ما انت وادل شديس ما حسوسنت هرت اديك ويلكي قبري هذا الكيد وا رومانت وادل شديس حتى انا تغوين غور من وتغينا اي شيء ادي حدات ديدنت انا حنا نو ديدي مركا ابا يا انا والو واك انا شو اركو ونو في الحياه انك انا اشو رفعني warni kana masato sayo sabax ya qay warkiisa naga raaxay warkan inta lagu furantahay wari sida wiilkayga yara soo qabay hadduu leeyahay masarkiisa dadii ya
jabaan gabadhayda adiga isdaji waa arin xun inuu naga qariyana maaha uu ku baryaa gabadhayda isdaji sandiya anjaliga cantiga qabo wariya familkeeda qofkii dhinacooda soo aada uu dhimanaya haddaba taas la socda wriyaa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 
waqtigan ku qabtay wuu dhamaaday aniga waqtigayga ma uusan dhamaan ee hadda ayuu bilaawday adiga waqtigaagana wuu dhamaaday midada kale cunugiis ayaan hore u dilay haddana familkiis ayaan gacanta ku haystaa ma adiga iga hor istaagi kara ii sheeg eeyahow marka hore xagga fiiri
waxaan ahayba kalgacaylkiina ayaan ku ahaaday salaan iyo sharaf ayaad iga mudantihi aabe gabadhayda aan jeclahay gaalhe guriga ma aadnaa ii sheegba kaal adiga ifiir adi gabadhayda maa ii nabad gelisid hashaan gabar maad rabtaa inaad iga fogaysid ii sheeg war nolosheene ma adiga xaasid ku tahay ii nabadgeli waa ku baryaa gabadhaan soco adne mar dambe leh aabane hooyo ninnaa guursad waa la arki jiray laakiin ninkan ka badanay waa wixiise lacagtuuna sii jiray naagta kale u geynaya adigana sabaraa leedaha hooyo ninkaas ma xumbo ninkaas inta bini aadan uu fiican yahay ayuu fiican yahay laakiin nasiib daro waxay ku dhacday maalintuu adigu ku guursaday iga tag ku jir meeshaan haddaan mar kale ku arko adigoo naagtaas ilmaheeda abow abow dhahayo iska ka ilaali wasaqadii edabta lahayn dhiibay qamro waan dhiibay ilaa iyo haddana wax ii suurtagala ma laha xay ku dhacday taas ii sheega adinkaa idin weydiinaya surag bartaab waa nin bulshada u wanaagsan intuu nool yahani ma laga yaabo inaad xil qabato ee isdeji mudane bulshadaa jecel miya ninkaas deeda kale gebirtiisa jecliya use dhalashada gebirtiisa maanta waaye meesha haddiin tagno waa nabar dhabi karnaa waa loo tagaa fiyora qoota loo gelinaa weliba waa tuugaynaa ka waran idinku raashiirkuna halkan lagama dhaqaaqi karo waa salaamanteena aabo sidaa camal inaa nakhdaa rabaa see kuna khaa laakiin masaakiinta ayaad u gargaaraysaa garab ayaadna siinaysaa markaas kalsooni ayaad ka helaysaa adiga doorashadiina dhex martay adiga ayaa ku guulaystay taasna waxaa sababa masaakimiinta ayaa garab siisaa marka masaakimiinta hortooda ayaan fiyoro kuu gelinaya adiga ma ogid dadka masaakiinta markii loo gargaaro farxadda la helaayo aniga hadda farxaddaas waa helay waxaanse kaa rabaa farxaddaas waxay ii kordhaysaa markii aad adiga booskeega geshidoo dadka u gargaartid walaashaana ogow ah cidnaynin wiilkeegii labadiina isoga eedadee hooyadee camala u alaalinaa sandiyaana anigaa alaalinaayo masaakiintana anigaa garab siinaayo aabbo waa ku baryahay iga tegin aabbo kulli anaa alaaliyaa booskaaga anaa kuu jooga aabbo aabbo sandiya kaal daakhadi maa kaal kaal may maya ani hooyaree wa itinaysha kaal yaa qabar kaal kaal waxyar maymay ana sheexaa leetaa mashoo baxaay inta maxaa u joogtiin ii sheega eedo adii walaashay ayaa adduunka ii joogtiin marka isaba socdo socdo ani gurigaas muu socdi gabadheeda ilmaha raac waa keligood wacid hooy iga dhaaf intuu noolaaya gurigaas ka soo tago umana naqanaayo maxaan siinaa ii sheeg lacagtiisa qaar masaakiinta u qeebiya qaarna naagtaas uu guri ugu dhisan maxaa u tagaa marka hooy ii sheeg eedo eedo aabe eedo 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 waagnaa warqaddii oo gurigii dhulka dhan
adigii sandiyaana la jooga bas gabadhayda ilmaha la joog kalgacayl ayay kuu soo raaceen hooy iga aamus adi horta aniga dadkan haddaa ka qaata waraaqadaa dadka xaafadda maxay i leeyihiin ilmihii masaakiintu agoon tahay ee wax ka qaadata waryaa ma bixisii mase anii gabadhaan tarinkaas ku dhigaynaa ii sheega mayad waa kaa tegeen anaga bas waay walaal abbaayo hooya ka tegin adiga la joogyaa ayawaaya badan waxaa ii caataa anina ma kaleet inaad macno tala dad aana u dileen aboowe ma kasta waa tuu imaanayaya abbaay waxaa kaa ballan qaada qof kalenaa micno dar aan u dileen aniga walaalkaaga intuu nala joogay waxaad ula dhaqmay sida xayawaankii oo kale maantana markuu dhaawacmay dhakhtarnimo inaad noqoto horey aa u diiday ayaa dartiisa u qabatay maanta dhakhtar inuu bukaan badbaadiyo waajib saaran laakiin naag ninkeeda inay walaalkeed ka qariso waa qalad aroos kadib aan ku weydiiyey waalidiintaada waxaana i tiri waalidiintay dunidu kuma noolo way dhinteen maxaad iigu sheegi waayse wiil adiga kaa weynoo walaalkaa inuu dunida saaran yahay maxaad u oyna waad ba iga qarisa inuu walaalkaa nool yahaye bisbatore sham hataliya adiga ninka gurigaaga imaada sandiyaa ee adiga idin badbaadiyey ma taqaana qofkiisiya aniga ninkaas waxaan kuu haayaa ina siyahay sultaan sultaanna waxaa lagu yaqaanaa ummaddiisa iyo dadkiisa dhiiggiisa iyo naftiisa u wara xilweyn asagoo haayo aas gurigaaga imaaday waxaas iska dhiga qof adig ku ilaalaya laakiin taliya aamus nin xil iyo tala kaaga soo baxay waaye aabbihiisas dhaxle biir bartaab siina la dhahay dadka dhan waa kasbadi aan ku dhahay faqiir iyo taajir intaba niyaddiisa waa u furan tahay dadka dhan sidaasay ku raaceen dadka ma yaseeni gobolka as degan yahay dhan asaa la raacsanay laakiin koo kale oo dayuus aho naagta ka cabsahay aa magaalada ku jiri amarkiisana la qaadaya laakiin sas yeeli ma taqaanaa conton meliin ah hoosha dhan waybanu fiican tahay conton meliin maxaan ku bixinaa viiraa si aan u soo dhexgal darteeda war arrinta hadday bulshada qusaysa viiraa inagama yeelay middaas mar haddaan shacabka kasbano viiraa waxuu naga qaadi kara ma jirto waa kana dhulbeereedka nin sheegayay mar haddaan gacanta ku dhignana waxaa inoo fudud inaan warshadda dhex keenno mar haddaan warshadda meeshaan ka dhisnana shacabka gacantayna ku jiraan taasi igu aamini saaxiibyaal kadib faa'iido badanaan helaynaa fiiraa dhul beereedkan hooyadiisii aabbiis ayuu ka jecel yahay taasna haddii aad adiga meel naga saarayso aniga waa kugu raacsanahay hambalyo igu haleeya waa wiilkayga ii cun waryaa xaaraan yahow indhaa maala xaaraamiyow mar labaad ayaad iigu celisay masaakiinta ayaad ku tumanaysaa ma casyahow waad arkaysaa weligaa horumar ma gaarisay haqtu maxaad ku hadlaysanayaa dadka masaakiinta afka waxaa loo siiyey inay ku tugsadaan ee maaha dadka madaxda inay ku cayaan xaaraamiyow aniga ayaad iharaantisay xataa waad igu qadarin weysay cunug yar inaa wato na casyahow waad arkaysaa walaalkay viira ayaa ka hor imaanaayo habaarkaygan uu ku qabsanayaa xaaraami Oh, oh, oh.
وريا ما تخان خوف كان هاي في جيش شريف أستاف كمار شريف أستاف ويلكس أيان هاي ماشان قناع سلام أجانا خوف يقعد كرت مجلس أنا قا وريا واحد تهم مركز إيش هكتي ياد بقى عن قشادي قا سحون أيام كوك راعي هاي ما أنا قاعد أدرسها معنا درينا أن دت كودين ولا شيء أيام قبل انقاذي دت كديبات يسمنا هنا أنقرب سي أبيه ودمنا أيام قبل انقاذي مركون كوك قصبنا بلنتينا أوفي ساسا قلاش يدفين أنت خوض تاجن أنا قاعد أدلد قلمي سوى أنا بقول قافر وصوت تاع هدان أديو كل دقة لما أنا بقول قف أوكو بتبديس وأنا صوت تاع دت كيوسع الموجودة دت مش لعيالة ليقع هو وريان إنه هيدس قاجكو فير صدي أول ما بنحريس لهن يا وقف كتلاذ نحن كسوسيين أوكي الجبل كان كدس الشركة ذا يا وقف كاس إيش يا قدام كل هذا وريا ورديك محتاي أباه ماسكر حولاني مايا أديك أيا أباه قلي حرامي هو مدن أيام كودي داي واحد ما ليسا أنا كنا كل دجال ماي لكن أنا كنا كل ما دجال ماي أديك واحد يسكت دي يسحب إن الرسول بعد لكن جانس كل مصينا أديك واحد ما ليسا إن أنت لكن أديك أيام قبر خوسي ودا أو اسمه أجد أنا كنا مرة بديك إن أنت عادية لكن ديك أنت عادنا هدام كله قبل كان سيدي وبيفتح ما يكره يديك قصو دعنا يا أنت أن إحنا خن كتك مشان تيجي كاري انت دي قال ارده حقادو ارده كاري يك واكو قفته واكو هيا ابي ورما اني قد يقول لهذا ورقه مسيحي كرو ورما اوقته اديق عيالك قبل اني قدرت ان تقبل كان كجوبتي هذاك اللي تورقت حنا يا قرا اي صحيح هاي هذا ما صحيح هاي قال ما حد اسكم ليسن ايشك حرام يو شن 8 مليون وحل ايبنا ايات شن 8 كون ايسي لهذا حق ميا مداس هاي شان إيه طبعاً كن ميات أنا قد أقول كاس إيجا قاديسا ورهاد ما واحد إلا ودو واحد أهل أحرد لد ما الساس كورتا يا مناك تيد أفا كتاكتي ريدان بايسيقا قد انتهي سانا نبيري أذنك لكن بايسيقا مدنيدين هلبين عن جرجرة لكن أنا سكيح مر هرهادي أتشرفك صحيح لد محكا هلابي لها أنا قد ريدا إذن أوي إيه نولان لهد وحيه ودخن كأه نغتك ايش بعركة اهلا ننك ايقا قيسي اسعي اباية ورهد هوشان كودر اوينا اباية ننك فيرا اوسق وريان مؤقيا ننك انا ننك وراشا ايشك اوكي نكا نينو سيدقا يا موقي هنا قوة سيدقا يا موقي اوه نقا امو موقي غده فمي الاسلاء ايا هدلا يا محر حضو دكاسو هذا السي انا نقارت كاجر صوما وصق ولا له فرح حضو ذا ايان جعلا ما تانا نكا سبيقو ذا ايو ايتوسي وابلن انا كش الله يا نكا سبيقو ولا الكي اوه نكا يا نكا حاسكي وحبها كباغن لما أنا نكتيس السيارة تقول يلي أسمى بنين أه سيارة تقول لغوية لأدول كاسنا كما سوقات إنا تقعان تقول إتوراقي هيسان كوكينا منان كيني وإنا أقول حبا ماهي أما دولان كوكينا أما ديغان تاديها أولاك فيرو فيرو زنديا كرفتو فيرو هذا لما عانوا جعل كوسو يرنسك حتى قصو قادم هاي انا قرأي محاوة ايشك لمركز وريا
ما يسمع بعد أنا قرأ لو تزقف إيوه أنا قرأ أوكي سكعنا بقيس مدني المروين هل كانوا حدكوا دابن دونتان كبدي حساسية له أو أتبقي دونتان حساسية مها أو درين لدرين درين معنا مفانت أهي درين كذا بها أهاتي وحانو كدين لدون شيفور إيو سيتا نقر عيارتا صلو سنوبي دونوا كمبيرا يا سوجا قفتي سدح بري مدلو جو ما أركوي انت كمان شدرا سي جلان كهلو يا شدرا وات مرقوس دحل سدر يبي صبر وروح ده دكتور اكشن يبي وسع هذه ما قفته سي جامع دوزا كبدي دوزا محمد هنا فيرا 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 انا داس كبر جعلك قرقس جنيز لي ادعيو لفت مع سامان عيشك بس صح وجرا شب شب دولة ما فكرت قفت عالف ساكلا كبدي جعلك ترديز أقول إيس السجل أول كارش سمعتي سيشرفتي سكين خذي كوكا عن كسان ಚಲಿಗೆಚ್ಚು ತೊಂದಿಲೆ
వచ్చినాను రే గుండెలోకి దూసుకుంటూ వచ్చినాను రే నీ వల్లే నీ వల్లే నీ వల్లనే చింతాక చింతాక నీ వల్లనే అందాల వల్లే మొగ్గ నా ఏడు పిల్లి మొగ్గ వేసింది చూడు ఇంతలోనే నీ మదిలో చోటే ఇవ్వడం నాకు నేనే ముద్దు చెయ్యడం సరి కొత్త గుండెలే చలిగిచ్చు తొండిలే నూలి వెచ్చ గుండెలే మొహబత్తు మాయలో మహమత్తు ఉందిలే మనస్సుకి ఏదో రాయబార మై మరపున తడిసెను ప్రాయం నా విడియము చిటికెను మాయం వయస్సుతో వయస్సుకి ఏంటో రాజకార్యం వల్లని వల్లని వల్లనే ఈ సిత్తరాలన్నీ వల్లనే నువ్వు నాకు దక్కిన ఒక పెద్ద పట్టలే మొక్కు తిట్టు కొట్ట ఎక్కి ఏడు కొండలే వల్లని వల్లని వల్లనే నా తిట్టపై తక్కని వల్లనే ఇంతకంటే చెప్పలేనే ఫుల్ హ్యాపీగా ఉందే ఈ క్షణం నువ్వు నన్నే నన్నే చూడడం నా గుండెను పట్టుకు లాగడం హ్యాపీగా ఉందే ఈ క్షణం నీ మదిలో చోటే ఇవ్వడం నాకు నేనే ముద్దు చెయ్యడం gabar itaawo la ku rabto ma ogi in taabtay rabtaa umaleynaa taawo oo aadii kale waan aqay halo ya rabtay war adiga shan markay gabadha guuleysay indhaha ayaa ku taageysay aniga ku jeclaa ma ogi miya war aniga waxaan ku dhahay korkeega siijal oo kaliya taaban kartay cid kale taabanaysa ma leh istimiyan ku dhahay war siijal waa naagti shan ku diiday aniga ku jecel ee aniga ku jecel ma ii imaada adiga warkan siijal hadday kugu maqasho adreskaaga inta sooreysa guriga kugu imaatay kabadhi kugu deelay ee joon ku deelay dami taleefon iga qabo waa qof iraajicinaysa garab ma gumlaynaysa keen taleefonkaabo hadalka meesha ku bilowda anaa geenay viira aw viira asaga wara dhigti isgiji darto waa cumri dheerta haddala sheekada lahay goormba war aniga warqad jecel aan keenay aw viira asaga siijal ahaa warqad jecel ma ii keentay ha warqad jecel ma ku akhriya gacalisadeeda siijal aniga waxaan ku jeclaaday markaad adiga cambuurada gaagaaban aad soo xiran jirteen dharkaas ma qaadan jirtay annaba ogeyne laakiin waxaan ka rabaa dharkaasoo kale markaa xirtay ma xiran kartaa ha dharkaasoo kale ayaa laga rabaa adiga may aniga wixii qorlay dhahlan qoray hay ninkan waa ogyahay warqadana asaga maa qorayna dhan asaga dambe maxaa kale ogtahayna ha may asim macnaha asim maa walaashiis abbaay weli waxaa aniga ka helaa markaa albaabkaaga adiga aad ii balaqda ha waxaa furan irida qalbigiisa adiga dadkaanaaba ku dhahan waxaa iisoo qorto kalan ku tusafiy aniga galaas caano habeenkala aqal galaayo qoriya weli galaaska caanaha markaan cawasaarigaagi dhaaf ayaan isku duuduubayaa war waxaas wax lasoo qorjecelkaaga saas miyaana oriya walaashay waxay qor ku dhahday ma qorina wax kale ii qorta maan anaa gacan gelinay ani romantic la badis dhahay war badanaan qoray oo ninkana warqada qormiya walaashay weli amartay aniga agtayda ha imaan waxa waa asada iga aamus warqada geeraar war naga dadkaas kilistayo kaal abba macane kaal waxaan kuweydiina waxaan afartay inta ka kaanta ii sheegno haddii halba ka yaran caawa warka dhan waa iska soo baxaano gudagaram miya waa nima leeyahay ohe cid aan garab weydiista ma laha qalbigeyga waxaa ka soo go'ay waa ku jeclahay sidaas maa ii wacdayna fikirdan adi maa la dhaadhaanyo waa ku barya bendis hal mar hab isiina oo ku tuugaa waxaa soo taatay be
culimada jaceylka aan ii naxariistee fiyoore ii soo gaban adla ii naxariis xalka shaqi soo leh beelo waa taadi macan badan habsi ha aniga hadda waan ku jeclahay habsi habsi ana ataa dhacmisdhn waga fakatay ani soo kuma sheegin inaad dhaandhaan tahay askrusana garabku si wax lagu jeclaadan ma tida jaasaaxiib aniga warkaaga dhan waa hayaa inaad naagta aad isdagaasheen naagtaas kuma jeclo way kaa tagoosaa anigaa ku jecel miyay imaanaysaa ma ku sugaane anigaa kuu baahana adige walaashe mar kale taleefon ha ii soo dirin maxaa yeele aniga xaaslaan noqday siijaan guursade marka reerkay ma u baas baxaysee waya taleefonka badan iga jooji war anigaa ku jecel naagta haddii aad guursatay habeenka arooska maxaa dhacay ii sheeg anaa kuu sheegaya walaashay habeenkii aqalgalka waxa dhacay isee u macaanay sheekada macaan badan siijaa waa cabsanaya caawa maxaartaan waxaan ka cabsanaya mataqaanaa farxadda caaw i haystay adu ila joogo qolkan riyaryay ila tahay waxaa rabta iga cusa diyaar kuu sameyan in soo fadhiiso aniga waxaan rabaa inaa ishu si ma ay tiri anaa kaa dharjinay galmaigu ciyaaraysaana adaanku ku dhaartay kabadhi waa dheelayna shab soo dhexbadhaafya aniga waxaan guursanayaa nin aniga i jecel oo naftiisana ii huraayo maxaa ka macnaha waa isguursanay jecelkana haddaan bilaabayna shab soo dhe iga fak aniga marka hore qalbigeyga jecelka awr markaasaa guursanaymeesha jecel u abuuray ii sheeg bal nin baahan oo biyo arkay oo kale marka hore waa inuu cirka cara ka soo daataa dhulkan uu raab ka yimaadaa aniga waxaa yartay markaas waan kuu samaynaya waan isku kaa dhiibayaa intaas ma samayn kartaa adiga waaasdhaadsamaaqalgalmajarmiaadigaa israaraacin ya ilaa waagu uu ka bari sidaan ayuu oon kuu dilaayaa cunuqabateentaigajoogeyso ani adiga waxaana dhexmar cidaa u sheegi karta malahan marta balan iga qaad hadda sheekada dhan ma kuu sheegino waa ku baryaa mar dambe taleefon hay soo dirin gabdhaha xaafadda dhan diyaar waaya inteen galaa inteen galaa anii asaga waxaan ku baran inuu qof u sheegin cid walba laakiin wuu u sheegay asaga anii asaas arkeen horta hoocabadi senyila fiira aad halkay dhegayso geddan haddaa cabdid qofta oo tagee jecelay qaadaysaan ku dhahableysanma yeelaysaa murjini dhaaf adi aad halkeyga si kale ma ku fahmaysid maxaa waaya anaa mid ku sheegay isug halmar geeddan ma dilaa qofta seeradaada cabsanin geeddan ma geedsan la yeelo qumbaa la soo qabanaa afka la bujinaa ma gilisaan loo bujiyo iyadaa la soo qabanaa afka uga shubaysaa marka uga jubtid intanig liinta ku miiraysaa markaas qumbale cabdid caadiya wa xoogayaan ku dhaa khayaano maa taas naagtaa ma wax makaa dhibaysa khayaan ah ma yeeli karin ma yeeli karin saxiibta hataa dembi waa laakiin naagtaa caadi waa xashka ka dhuuqaysa wax ma aha no igu soo dar igu soo dar keen dhaqso igu soo dar bes way maanta ma dheefa waxaan dhaafay malaha qoftaas ma iga fakanayso wax inaan sameeyaa jirta baa ma dheefay ahaba laba ii dhaami laba xaba ii dhaamiyaan ku dhahaymideeda kale labadaan inta maa teg awey ku qaada meesha makaa tagtid le meesha aniga la seexanayd keligeeda jiiftaa fiir daramo hoosaan maxaa ku diida keligeeda waa sariirta la koraya ahaa bacwata mar ma galaa maya haddii ka waran aan qaadano oo duurka aan la tagno xal maan u waayaa la dhahaa sheekadaas ka waran ahaa jawaab male okay marka soo qaadaya anaa ku dhahay xal maan u waaya quruxdeeda ashwaryarayo kale waa laakiin culayska laba loo risaaro wah
صحيح أمس أتقل دمشق إن سوق عدم بوصي هوش يدكو خبناها أمس أكو دا دمشق حان جنينا سعودتك إيقوي ذا يترسو عني أوكا كالك كالك هو ألابطا إيقوي أحسنت أحسنت هاي أجا أنا جعل ويدي سمهانو جعل سنكو أبورا وأركي أول كور قولي إنكو أقل قلنا إهد لكن هاتو دورا نكو أقل قلنا إنتا سن جعل كاي كينا حد أقل قل في عن أقل قلنا وجعل إيدي فدسا وصعدنا سيجل ولك نحب حياء ملينا سيجل نحن بدن هيا عبدو هو معهم بدن أقل قلو عام أنا قواي سيجل أيدي دواي ما قصص عصره ها أورا سيجلو ها أيضا يرس صاحبك سيجل وقت فتاة ملينا أنا قردون أهي محجر ما دفتي ما قلتك ما علاك ويال فوق اساج افارها انا اديك ايا كدن بي نكاني انيغا صاحبتي اسكو علاس بما من هنا محارك وضاي شيء اي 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 adiga ma soo galay ma saana soo galay adiga macalinka adiga la soo socona qofka koow ciyaarta soo galay waxa uu kala baxay shilinkan adiga maxaa leedahay madaxan leey waligeeba aha madax waa saaxib soo socay may adiga soo galay ساعة لسه جدو وحين نحقل جيسان يا قفتان تاس محيط ويسان ساس مياه خورح انت بايبه خورح دوك وطنا اوكي لين عسما تغانا هاي اذيقا ما شو سعوتي هاي دادجين سجا انا عيارتو كعزبا ور ادي عيال عمل محاوه هاللسان عيارتان ادي كان ماشي ندا سو غدبن اسكابرو لا كل ما سنهسا مي فانتي اوغاش ورك كو يغسينن تن اوكي انا بالله باي قال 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 عندو كتاب كبدي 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 كبدي
ஆகினாவே அப்பலோனா நான் டார்லிங்கு ஆகலேனே டவுலோனா ஹைட்டுலோனா வெயிட்டுலோனா வாட்டமைனதானா நீ ஸ்வைன் ஃப்ளூ சோக்கினாதே சின்னதானா காலி கேசி எலி கேசி முடிச்சு போவேணி கபடி சிட்டி முச்சடைந்து பிச்சவேணி barfiirato waxaan rabaa inaan kula hadlo dantaada ka hadal maamulka kuu sheega waxaan ahay ganacsade waxaan u baahdanaa dadka hadday hayaan waa ka iibsadaa waxay jecel yihiin aan u beddelaa aniga marka dhulkaagaan u baahdee iga iibi walaalow waa kuu danayna ama ii danay waa maqlay dadka beeralayda inay adiga kaa dambeeyaan waxaad ku dhahdaan dhulkiina ka iibsada ninkaas adigana waxaad sheegatid waa fuushuba dadkan inay amarkayga qaataan waa aad maqashay laakiin ma kuu sheegin miya magacayga inta xarfo uu ka kooban yahay wax kalena ma ah waa viira v haddaan micnaheeda kuu sheego waa wanaag aniga aan leeyahay oo maanta adiga aad igu soo horfadhiisatay ra waa xaraf xayawaannimadeeda qariya adiga ha isku dayin xayawaannimadeeda inaad soo bixisa erayadaada markaa maqlay xasaasiya ayaan ka qaaday waxa ay idiin dan ah intaanaan xanaaqin meeshaanna isaga dhaqaajisaan haddii kale ahayn weji xunaad la kulmaysaan waxaan wanaag dadka ku weydiimanay war igu soo celshaan aniga waxaan aqaanaa inaan ka xoogo dabeecaddaasna waa leeyahay weliba minaan runta kuu sheego waxaan awood u leeyahay aniga gobolkan aad ku faanaysay iyo kaa qabta bannaanka kaa istaajiya dhoocil kaa dhiga ryaa waxaad moogtahay dadkan beeralayda kalsoonida buuxda ay aniga igu qabaan dadtoodane wax walba ayaan u samayn karaa ee waxaa ahaysa soo daa sharadkan aan maanta sheegtan diyaar ayaan u ahay aniga haddaad iga guulaysato waxaan ballan qaadayaa gobolkan agaarkiisa inaan soo istaagano ka baxo laakiin haddaan kaa guulaysta eeyahan aad soo korsatay adigaba in aadan gobolkan soo fargashanayna ballan ayaad iga qaadaysaa diyaar ma u tahay ma kulaal yahay waxbaha isku kay xarfaanin aniga waa baraha ima taqaanid qof waliba xanaaqiisa xad ayuu leeyahay aniga laakiin intaan isxakamayn karo waan isxakameeya mar laakiin haddii aan xanaaqo ogow adiga
kaliga ma dhimanaysid inta kula socota meydkooda ayaa meeshaan laga aruurinayaa gabal gabal ayaa idin jaraya adin karan cid badbaadaysa ma laha aryaa biira kalida hoos u dhig wajigaagi galdhe hay u dhimanina walaal diira wax badan xaafadan waa ka talshay diira iyo dadkiisa maanta waa ay u dhammaatay tan inay dhahayso wax badan ayaan sugay walaal ninkan waa diida suulka inuu saaro ma awooda soo gaaray mina uu suulka inuu saaray diida suulkiisan canjeera camal u feediha aniga hantidaasaan ku qaataba waa qaadaha feediya suulkiisa walaal biira biira maxaa kugu dhacay daakuur iyo ciidankiis xaafada dhan ayay baabi'inooyaan kajoogawalaal biira xaaskiisa waay cajaayib biira intuusu imaanin meeshaana adigii iskaga tag haddaadan meeshaan ka tagna adigii dabadhilifkaaga waxaad ogaataan inuu bunkiina yeerinaayo ama awooddaasu leeyahy haddii aa ninkaas isku taagtaan ogaad waad baabi'aysaa markaasaa imaraayo aniga waaba ogaaba viira inuu dadka masaakiinta naftiisa uu huraayo sanaagtiisaaba ka dartayba aniga mahan waa ka gudaha laakiin mugan gudaayo waa muga aan dadka dhan xaalofiyey aryaa igaga saxiixa dadka eey naagnimadeeda ayaan ku dhaartay ninkii tallaabo soo qaado cadcad ayaan u jaraayaa warkeeg waad fahantaa dadkaad kala goysaa iisha anigi kala goy waa kandiyaaran ku ahay sidaa doontid ii garaaca adiga dhaawacaad ii geysatidna ninkeega ayaa kaa aaraayo aniga midda aan la qoslaa waxay tahay siduu adigu kuu geli doono dadkayga kuwa uga daciibsana dishay asad khatar isku maraysay minaad awood leedahay soo socon ku dhasha bisori anaa sheeko kuu qoray oo macaan badan maanta sheekadaada aniga ayaa qoraya digniinta aan ku siiyey waad ka madax adeegtay laakiin ballan waxay ugaataan kugu dhigo cumrigaaga inaad ka sheekayn doonto waryaa aniga maalinta waan kuu sheegay haddaad iga xanaajiso waxaan ku dhahay keligaa ma dhimanaysid kulligiin waa baabi'aysaan waxaan ku yar xayawaanka gudaha ku jira haddaan mar bannaanka usoo bixiso natiijo xun ayaad igala kulmaysaa eeyo Oh!
sidaad u soo gali kartaa gudaha aniga markaad guuleysatid jeesta ayaad ku soo gashaa waan ku aqaanaa laakiin hadda adiga ayaa lagaa guuleystay qaba baan ka daa war sideedaba aniga guldaradaada dhib ayay igu tahay waxaa iga roon middaas inaad isdishid adiga ama aniga aad idishid si aan uga fogaado fool xumadaas awoodiisa kama warqabin maa iska dhukub dhukub leeyay war aniga dadka waxaan ugu faanaya geesi ayaa i qaba laakiin maanta maxaa sheegaa ii sheeg tu aqaysaantiiguma tufina sa igu tuf waraora jijimahayga xira ayaan ku dhahay saarina dariska ka qaado aniga waxaan ugu sheekeenaa nin rag bay ma qabo mine minaan ku caddayna raganimadayda habar jiiftay banaan qolkaana kugu soo gelay maayaan ku dhah istaag adiga ha isku dayin inaad ii soo noqoto adigoon fiiraha soo dilin oo dadka gobolkao dhan aadan tusin meydkiisa weliba madaxiisa eeyahayga ayaad siinaysaa halkan ayaad iigu keenaysaa socotaay waan ku salaam gashaanbe walaalka cabi ya maxaad raadinaysa gashaanbe bolis meeshan dheedheer kuma imaadee wax ku keen wax yarmaa maxaa ani walaalka ayagu waxaan ku yidhi gashaanle tartiibad waxaan aqsinta wariya biyo qabow u keen orada hasqaboojiye fadhiisa gashaanle fadhii wax awow ani meeshaan muu imaane un wac walaalkaaga okay gashaanle isdaja adiga had waa kaa qaaday kalkaliya maxuu maada aaba cabitaanki hoo mudane mudane cab gabar guriga loo soo guurin rabo mudan inay ku dhahda maan maxay kaloo ku dhihi karmaya xaq maahin see kuu dhahe adiga walaalkii gabadhaadu jeclaaday waana u diiday wuu soo wad hadda wax ka dheba ani fiiri horta adi ogolan ahay gabadha ma ogolaati ii sheega be ani diyaaran ahay aroos ah soo ku dhaca ii sheega ha dayba ninkaa ogolaasho ma bixi karaa asiga waa ina ayada soo ogolaataa marka yaabay aabe waa walaashiis uu dunidu ugu jecel yahay wax walma maqlino viiraa la hadal waa kanaay dabaalkan waa iga cangelayda balbalaariyo adi maa u sheegta waa arrin farxad ka waran walaalkay anigoo gabadha siduu ku guursanaa wuxuu ku hadlaya fiiri qaablaaba hay aabe warkiisii lagu dharbax ayaad mudan tahay inaad saas ku dhahay ma umalaysay abaaye waad la socotaa adiga la'aantaad inaan tallaabo qaadi karin waa ku baryaa hooyo hor u soo wadno base briyaa soo baxunaa ay amaasanta walaashi sijal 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 maanta waa faraxsana inaan ku xambaaro iga haysa e maxaa maxaa dhaxay xubi adiga farxadda ka dambe inaan ku xambaaro waajib waaye yaanu kugu dhajirin jeceylkeega waa cunugeega oo keliya adiga mar dhow waxaa noqonaysaa aabbo ogow shaqa soo dhe aw dhallinyarada intay ka baxen seef io qori inaan arka marab iga wada e maalin farxanadeed middeed kale garkaan iska soo xiyanayaaqay maxabaasaaso saaxiibo garka waa iga xeertay shaarib kale ha igu darin waa ku baryaa ora waxaan maqli jira hubka dhulka lagu duugto laakiinse hadda geedaha la saari maal keena sheeko cusub miya waa yarbana karaani noqdo sandiya markay imaanayso ayaan saan idiin dhibaa adiga dhallinyarteenna wax badan baad u qabatay bal howl yar naga codsatay baan kuu qaban weyna hal mar walaal sandiya hooy amaynu soo raacayn sandiya iyadoo yar sida hooye u wadata waaya sandiya oo keligeed aanu imaan jirtay laakiin maanta ma sheegi karo hooye inay soo raacaysay in kale walaal wadaashi aha walaalkay fiican tahay hooyo ka waran ya hooyo hooyo macan soo dir maanta haddaad imaaday farxad weyn ayay ii tahay aniga walaalkayga yiraayo sidaan waay soomahan arooskaaga saanaad iigu sheegay ana waa kuu xanaaqsanaa guriga aad tagmo walaal sidaas maaha aniga waa kuu sheegi lahay laakiin adigu waxaa rabtay inaad dhakhtar iska noqo oo kan kuu soo miya waaba ciishe maxaa cuntaygurigaa markaa arko walaal waxaan soo xusuustaa yaraanteena sidaan ugu dhex dheedheeli jirna ugu orordigurigiisakugadma hadda baangad keliya buxdaabaa maa gudaha gashid maxaa u istaa ma gelaayo aniga maxaa dhacay sababtoo cayuubnaaska mabaliiga qaadmise u galaa ani dumaashi
dumaashi gacan ayaan kuu taaga aniga horta walaalkay gacan ma ku heesaa ma kaa baqaa hadda kadib anigana adiga ayaan kaa dambeeya aan ku dhahay aniga gurigan waxba kami ee rijaalka gurigan waa ninkan abowe heebay macan aabe inuu naga maqan yahay umalayn labaad gurigu kusoo laabanaya macnaha maxaa yeele dumaashidee hadday wiil dhasho aabaa noo soo laabanaya soo maahan adiga waxbaa ka cabsan adigaa dhakhtare wax walbana adigaa hagaajinaya okay dumaashi aniga igu halayaan ku dhahay arrintaas waaw dumaashi gacan ayaan kuu taagay sida guriga aad u sharaxdayaanba ka helaybo qurux aniga ma ahan walaalkaa dooqiisa waa qurux waay waxaaneeto maxaa ku jira meeshaan oqashi meesha qari ma ku dhimaada walaal seeftan maxaa inta keenay may walaashi waxa waaye seeftan macnaha dadka xaafadda u dhigeen mogtaa dumashaha walac ma aho marka saas dadkeed waxa lyimacnahaaga ma fahmin ani geed dhali doonto sida seefo kalo gartu kala goynaha la yidhi marka seefa loo dhigo okay laakiin mid samey geeddaan banaanka nooga bixiba horta sideedaba banaanka keeyay iga tuurma hay hadda ma faraxsanido okay nabadi kaale adi seefta maxaan tusoo dhigtay sheek war adi ma ogid miya hofkale inaa guriga ka fogaysa marka an waxaa meesha u dhigay haddii lagu soo gaal si aa iskugu difaacid marka maxaa kugu dhacay gacanteeda maa yaraatana aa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 
adiga wax ma arkinoon wax ma aragtay ha aniga waxba arkay bax soo xalay adiga okay ما كابت بعدين سي وحكو هراي اها واه عاد واش هذا كل جوج ما نقي مس دكتور انا نقي في لا بعد ريشه والله اللي قعلي من كان خبطه كان يبلغ ما ابو هذا هو كان هو كبريا كان اه قال ما سمعي ولا شي اسمع اسمع اه بلو دكسي دم اكيد دكسي دم اه دكسي واك سي walaal ninkaa fiiri waxaan necbanaa ayuu sameeyey muxuu sameeyey ma taqaanaa ninoo guriga ku dhex garaacaay ka waran aabbahayga camal ayuu noqday nafta bini aadamka agtiisa waxba kama ahan fiiri walaalkay sharaftii sumcadda uu leeyahay aniga bas waa meeshaan waaba ka tagaa guriga ma joogaay abbaay macaan qof dambe inuusan gacan u qaadin anaa ballankaa qaadaya aniga igu dhaaro walaal adiga ayaa ii dhaarato walaal laakiin ninkaa ma ii dhaaran hadda aniga ha ii dhaarto adigana ha kugu dhaarto mar dambe inaanu qof garaacaynin ha ii ballan qaado maxaa u taagantaa ku dhaaranoo dhaqso maxaad iga fiirinay igu dhaaran
arintaa sandiya aniga ayuu igu dhaartay wax khaad mardaba ma sameynayo aniga ayaa mas-uulka ee qosalhe makeena saabax maxaa samaysay maxaa dhaarta isugu jeedisay aniga wax walbo igu dhaco waan u dulqaadan karaa laakiin adiga inay wax kugu dhacaan anigoo ma dulqaadan karo runta ma kuu sheegaa aniga waxaan ahay qof nasiib leh andafil darab badan anigu waxaan rabay meydkiisa ninkaas inay dhagayhay ku soo dhacaan adna waxaan leedahay wali soo garaaca miya ay dhagaysa ninkayga adiga qalad markii aad gashid waa sax soo maahan oo qalad ma ahan warhaan aniga waxaan ku irfiiraa soo dil ma aadan soo dilino awooddaada way noqon weysa middaas laakiin lagama yaabo aniga dumarka inay igu sheekaystaan oo ay dhahaan ninkeedu waa fulay middaas ma dhagaysan karo waxaa iiga roon aniga gacanteeda aad isku kasbaysaad ii rumayn weysa waxaan rabaa nool waxaan raba kaan dhinta kadib inaad riyadeeda rumaysid weliba ha isdhiin adiga naagta uhayka gaabso waxaan raba cadaawada inaad soo afjirtid adiga ood ninkas gacantaadakudishid haddii kale riya iskuma arkeenoaaaaaaudayo unuka invitation aan dad ogeyna ehelka ah waxayna weydiiyeen viiraha walaalkiisa hanti maashees leeyahay dhexal maashee loogu tagi marka anaga waxaan sheegnaa waa in aad noo sheegbe walaalkayga wax hanti ah maba haystaba iya hantidan aad maa isku qortay aniga xataa wax hanti aan haysta malaha gurigan aniga ma leehi ma dhici karta be hantidan dhan yaa ku qoran magaciisa ii sheegbe seeja arud warqadaa keen annaga saan u wada weynaanay hantidoo idil walaashiin ayaan ku qornay viira noo qabo hooy macan adiga soomaalin ma dhihin hantidiin haddaan qaato dadka xaafadda waxay leeyihin agoon hantidooda qaadatay laakiin maanta oo kale ayaan kula gaadaayay maxaa yeelay maanta maalin ka fiican ku siin lahay ma laha hooy iyo guddoon warqadan adiga ayaa iskale ii gabadha dadka tuuladan degan waxay dhahaan walaal fiiraa wiil ka fiican ma leh manana soo maraayo aniga waxaan aaminsanaa ayaga inay qaldan yihiin laakiin waxaan ogaada aniga inaan qaldanahay waxaan islahaa qofku rabto ma leh oo adiga eedda oo keliyaa tahay eeddane waa la necab yahay aniga waxaan maanta u shallaynayaa in aan aniga hooyadaa dhabta aan ahayn oo eeddo oo keliya aan kuu ahay hooyo aniga dhaxal uma baahni dhaxal waxaa yahay ninkeega sharabihiisa maaragtay xoge viira iimaankaas asqabaa aniga gabardeediga gurigaanugu aroosay farxad bama ii dhinnaan kaali xabadkii saraal ahaw abu waa kuu gafi maya waa ka qaldanyahay nambarka aroosaa jiraale maqlaysiin waana soo wacaysiinmiya aroosaad is jira xataa unukaa isku filan keligeegaa cunaa sabta dhan anaa karyahay anaa cunahay maxay igu qoslaysiin runtii waaye soja aw soja asxaabe fiiri soojada afkiis ma xirmaye afka ka xiri gacmaha ka xiri meelahaasiga geey inta oroosan ka dhacay hay walaashay maxaa kugu dhacay soja aw ani maba ujeedi maantajada shaqaa loo diree anaa wax aragti ku qabnaa nabadi balooniga anaa kaweyn anaa anaga baasaayo maxaa wariya anaa kaweyn anaa balooniganu turay waay faantina balonigan waa culus yahay be balooni kal walse waa kalna lagu dhalooyaa faante wara jawaan koosh waa dhaxaya toosid ayeeyo goobta nikaaxa imaaw waan soo socdaa suga suga Thank you.
baahintay u degdegay isbuuc maana la joogtay aniga inaan baxo miiga heesa laakiin imtixaanka ayaa soo dhaw maxaa sameeyaa imtixaanka markuu ii soo dhamaado walaalkaysan yeeli doona fiiriya la idinka ninkaan toosan uma baahno kori hoos anigaa ka toosi runmaho anima ku toosininoolemise waxaa ku dhiman ii sheeg ceeb adigaba ma xishootaa ya walaashay halkoo isbuucna la joogno wiilkayga maa fasaxda imtixaan kadib ee noo soo laabanaysaa ayadee ohooy micnahaaga adiga mii raacoos miya aniga waxaan go'aan ku gaaray wiilkayga inaan weligayba ka tegin haddaan dhimanaayo iyo haddaan noolaanayoba asigaa la joogamaanta kadib waxaa tahay hooyadeena dhabta ah jaaw istaagaya waaba baxeen bee gabadheyde ninkaaga waxaa ciimanaaska laga qaadaa markuu soo galaayo markuu baxaya haddaa ka qaado sharaa kuu imaan karta soo moogid adiga maya aniga dabeecaddeeda waxay tahay markuu baxayo dhinaca ayuu minaaska ka qaaciya isagana markuu u baxay waa kanaa imaqal walaal walaalkeena yarkaa ogow aniga waa u cabsanooya wiilkaas ma ogi waxbaa ka baqin anaa canaannahay
سجن سجن صباح مكان سبتلكم قينا صصح صصح فيرا أنا قاعدي أنا دمتو بلا نيجي قاعدين أنا غرسنة ست معايا أنا قا كم بتبعد أي متن أنا كبتبعد أي أم ملينا فيرا بلا أنت اسمك قاعد إسا إيجي قاعد بلا فيرا واقو فريا أنا قاعد كم بتبعد وحمك قارين أنا دكتور قارين أنا هو إيجي دا أنا صعدة ولي قا بلا أنت إيجي قاعد إيجي مديدي جري وحب بلا نيجي قاعد أنا غرسنة ست بلا ميا سجا دلنا ما قعد لنا سجا ذاك الفر سجا ذاك الفر ما انت اسكت سنجيا ولال كذا عداوتي ني ماي اوقادي صوتو دغالك اسكا دافاي تيري اسغن ولا سوكدي وحما اوين عداوتي ني ما شك بالله تدوى السنة أو حبس مركز قال إن كان أسك صباح ولا شيء سوى لهاد لويسي على عبد أساس وقت كيس وهاي سندية سامحة وياشي ضد ملعن محاود هيسين أنا جي أنت إيجا تكتن نكا أنا كلام على دا فكرة أنا جا بسوق عمري جي أنت كريمانة సూపర్ ఉంది బాడీ చూస్తే బంపర్ ఉంది అందమైన ఆఫర్ ఉంది ఆగలేనురా మడుతు పెట్టి మస్తు రాజా కోరం మీసం నన్ను కొరికిందిరా వరుస పెట్టి పడత కాచా ఏరి కోరేంతగా అడిగిందిరా Do you wanna come and let it dance with me right now? Vibra, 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 ra ra vibra, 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 ra chi porra. Chinna demo super undi body chuste bumper undi andamaina offer undi agalenu ra. We'll be right back.
దాటుతో మంట పెట్టిన వే గంట పడితే చాలు నీదో దంట సిరా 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 చూపించితే చేరా పాలు పళ్ళు తెచ్చి ఫీలు పెంచిన వే వేలు పట్టకుండా warbixinta soo gaartay ayaa waxay sheegaysaa ninkii hore u badbaaday isbitaalka oo magaciisa ahaa Deva inuu magaciisa dhabta ah yahay Fiira waxaan la sheegay ninkaas inuu la dhashay isbitaalka xaaskiisa oo haddartaan ay ku daaweynayso isbitaalka ma ninkii Fiira ee badbaadisay walaalkeed wax fiican ma sameeynin laakiin aniga Fiira cid iga badbaadin karta ma laha waa kasbayaha aan kasbayaa jirto maalintii sekan haddaan gadaal soo fiirin lahaa waqtigan adiga igumaadan jaqjaqlaysan ee haddaad rag tahay ii imow waxaan joogaa meesha aan familkaaga ku leeyay haddaad rag tahay imow ii kaadi ana hadda ku imaanaa shafay sida beertii oo kale dhulka u wada seexshay weliba islaantaada iyadoo uur lahan cunuga banaanka uga soo baxshay maantana caday dhiiggaagu oo maanta 7 sano ku sugaysay waa igu balan inaan margiyada kaaga siiban kugu soo laalaabo meel aad ku fakatid malaha maanta waad dhimane adiga naftaada ayaad la baxsatay weliba adigoo aniga iga cararaya maanta waad soo laabatay adiga haddaad seef aaminsanta aniga carradan ayaan aaminsanahay weliba dardaaranka aabbahay ayaan weli ku taaganahay iskenaria xayawaan adoo kale haddaan dhaafo dadka bini aadamnimada ayay qalad ka fahmayaan maanta ma ku dhaafaa isbitaalka ka dhuuman lahayd waa iga badbaadi lahayd laakiin maanta maana qoortaada dhigaa cid iga kaa badbaadinaysa waxaan kugu wacay inaan ku dili ma ahane inaad adiga dishid ma aha ee soo soco maanaad igu leedahay ادل دقصه
قصو كاليدي abuurki surun ayo hay dadka xun xun hadii la day dadka fi fi calay dilayaan aba dardaarkii suwaru walaal dilnika dil odame walaal idegay safira inta usocota adiga aniga ba halkan kugu soo weeyay waxa lagu tarjumay studio fan brooch mogadishu ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಸ್ಥಾವರಿ